mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka oo cilay ayaa guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka waxay maanta u gudbiyeen xeerka xisbiga, shirgudoonka xisbiga iyo guddiga fulinta ee xisbiga mucaaradka oo cid, waxaana halkaas hadalla kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka oo cid oo faahfaahin ka bixiyey foomka looga baahnaa iyo siday ugu soo gudbiyeen guddigani. Waxaanu maanta fadhinaa xafiiskii guddiga diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada. Maantay bishu tahay 17-kii bishii 9-aad 2022. waxaanu guddiga diiwaangelinta usoo gudbinay xeer foodiin 2012-13 wixii waajib nagaga ahaa guddiga diiwaangelintu marka la soo gaadho waqtiga dib u cusboonaysiinta shahaadooyinka ururada xisbiyada ayaanu wixii dokumenti naga qusayay baanu soo gudbinay intuu daaran yahay kulanka iyaguna. Waa intaa waa uga mahadnaqaynaa inaanu maanta kulankaa aan isugu nimi. Waxaanu ka soo jawaabnay warqad 30-kii bisha guddida diiwaangelintu ay noo soo qortay, warqadaasoo tilmaamaysay sida xeer foodhin qodobkiisa 20-aad farqadiisa 2-aad ay dhigayso xarfihiisa ba ta ja xa inaanu usoo gudbino. Tusaale ahaan, dokumentiyadii ay ka mid ahayd hoggaanka xisbiga, xubnaha golaha dhexe, xarunta guud ee xisbiga ayaanu maanta guddoomiyaha min 300 aanu ku wareejinay aan u dhiibnay. Waana waajib uu xeerku tilmaamayo. Marka arrintaas umaan maanta guddiga diiwaangelinta u nimid, taa macnaheedu maaha in xisbiga wicid uu ka tanaasulay arrintii doorashada teedhii Noofambar. Arrintaas waa sharci, madaxweynuhuna ma jabin karo, cid kaloo jimbiri kartaana ma jirto. Doorashadu teedhii Noofambar waa in xilligeedii ay ku dhacdaa. Anagu marka horena guddidan lugta maanaan qaban, weligeena maanaan deedifeyno, maanaan odhan ma jirto guddidaayeenne, maxaan ku dhahdaa diiwaangelintu, ururana maanaan deedifeyno. Waqtigu waxa weeye 10-kii sanaba mar in la qabto oo xisbiyada ay tartamaan, dee xeer bay noo sheegay, horena waanu sheegay 5-kii sanana mar in doorashada madaxtooyada la qabsaydana xeer bay noo sheegay, dastuurkiina sheegay, marna waa annagu xeerarka qaranka maanaan kamaanaan hor iman, kanaana hor iman mayno. Sidaa awgeed baanu ugu nimid, dee nin walbaana inuu xeerka waxaa shuruucda ay noo taalay waxaan ku heshiinaydi inuu ilaaliyo. Dhankoodeygana halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka. Saraakiisha sarsare ee xisbiga ucid oo uu hogaaminayo xogeyaha guud ee xisbiga ucid mudane Ibraahim, dhammaantiin si qalbi furan baan idiin soo dhaweynayna. Waa xisbigii ugu horreeyey ee aqbalaad maaha ee keenay dokumentkii looga baahnaa ee guddida ururadu ay uga baahnaayeen. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waad ku ammaanan tihiin, waana kaalin lagu yaqaanay xisbiga ucid wuxuu ahaa dimuqraadiyaddan aynu maanta ka hadlaynay iyo multi party systemka waa xisbigii bilaabay. Waxaan ugu baaqayaa xisbiga kulmiye iyo xisbiga wadani labaduba inay ilaaliyaan waqtiga. Waqtiga aanu u qabanay waxay ahayd 20-ka bisha inay keenaan. Xisbiga ucid biri miya buu ku leeyahay iyo abaalmarin in uu ka soo horreeyey 20-kii bisha oo iyagoo diyaar ah oo si qurux badanna u soo qoray ay noo keenaan. Si weyn baanu idiin soo dhaweynaynaa. Asaas baa u tihiin dimuqraadiyadda. Waxaanuna rajaynaynaa inaad ku noqoto, iyo qarankaba waxaanuna rajaynaynaa kuwii guuleysta inaad noqotaan. Duco iyo waxaan isugu raacsiinaynaa iyo ammaan labadaba. Cismaan Xusmaan Sabti, Hargeysa. صاحب معاك كو دعي صاحب انترنت كايو باي صاحب كيغا الاستعمال كيغا كوفري
واو اسبوع كيسو في عين صاحبي ما تكيش سما ما شاء الله صاحبي معك كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها ميل كست تشوكتو تلسم انترنت كذوا بي يشوى ميل والب انترنت كسوا وكوش غنيه ما شاء الله انت نهال كم فردنا صح يعني شها عبى إنه هذا ليست مالك والله ما صدق هو أنا عارض مكابر هذه ما صدق صح واحد ينتقد داو